uleedka magaalada laascaanood ciidamada maamulka somalilan oo weerarada saaka ah magaalada laascaanood kusoo qaaday ayaa gebi ahaanba madaafiic la haleelay qaybo ka mid ah guryaha garaadada ay ku sugan yihiin halkaasi oo la sheegay inay ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaalada garaad jaamac iyo weliba sidoo kale garaad cabdirasaaq oo iyaguna la sheegayo in ay waxyeelo kasoo gaadheen madaafiicda ciidamada maamulka somalilan ay soo ridayaan dhinaca kaleeto muuqaalo si hordhaca looga soo duubay magaalada ayaa muujinaya khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo markaasi sababtay madaafiicda aadka u tirada badan ee ciidamada maamulka somalilan ay ku soo ridayaan magaalada laascanood dhinaca kalena maamulka somalilan ayaa si rasmia u shaaciyey in xabad joojin ay ku dhawaaqeen sideed beri ka hor ilaa iyo xilligan ay dhaqan gashay xilli ciidamadooda ay markaasi duulaan qaawan saaka kusoo qaadeen magaalada laascanood walow dadka deegaanku ay markaasi difaac adag kala hortageen sidoo kaleetana ay nolosha ku qabteen qaar ka mid a ciidamada maamulka somalilan ciidamada a c c ayaa soo bandhigay hub iyo weliba gaadi dagaal oo ay ka furteen ciidamada maamulka somalilan dhinaca kalena waxaa jira ciidan tiro badan oo markaasi isku soo dhiibay dhanka ciidamada a c c si kastaba dagaalka ka socda magaalada laascanood waxa uu galay maalintii lixiyo tobnaad mana jirto wax waan waan ama wadahadal ah oo markaasi u socdo dhinacyada marka laga reebo maamulka somalilan oo ayagu sheegay inay soo direen ergo mar kuwaasi oo ku sugan xiryaha ciidamada maamulka somalilan ay ku leeyihiin duleedka magaalada laasacanood maamulka musabixi waxaay ku adkaysanayaan in ay la dagaalamayaan argagixiso halka dadka deegaanku ay u arkaan dagaalka markaasi ay kula jiraan ciidamada somalilan mid gebi ahaanba xaq u dirira sidoo kaleetana waxay codsanayaan garaadada iyo isimada ku sugan magaalada laasxanood in guud ahaanba ciidamada somalilan ay banneeyaan deegaanada as c c sidaasina ay ku dhaqangali karto xabad joojin iyo weliba wada hadal ay la galaan maamulka somalilan dhinaca kalena hay-adaha xuququlisaanka ayaa war kala duwan kasoo saaray dagaalka ka socda magaalada laascanood ee xanuunta gobolka soo waxaana jirta markaasi qorshe lagu maxkamadaynayo musabixiiyo afar ka mid a xubnaha ugu sarreeyo maamulka somalilan baarlamaanka soomaaliyana waxaa uu qaaday talaabo ka farxisay shacabka laascanood oo iyagu markaasi afar oaandhehe toban iyo een lix beri la dagaalamayay وعيد مدى جبهة السنم يقوى إيه مع ملك سومال لان او مركهة السيس قو سنية سيدي ايوحة سوق لهاي ان شعب قا قدقن مقالده الاسعانوط ودهن دا ودهن وده وحنو ايوحة دونا ورر كيو بيه خسارة كده شن بدا في دا اتكو إيه ترى دا بدن ايوحة دا مدى مع ملك سومال لان وليه يقو قراعيان مقالده الاسعانوط يدقال كمال انت اللي حيتم ناسي دا توسكا وقصو دا مقالده الاسعانوط iyo khasaaraha sida hordhaca loo diiwaangeliyey tan iyo intii saaka dagaalku dib uga qarxay gudaha magaalada laascanood guan qiyo wlibau alfaafasan aaa warke maoon i tmr hres baaamij usooao si shargare lsa baaamijka sifagaaoaabanagsanan hor dagaal xoogan oo maalinti lixiyotobnaad si toosaoga socda magaalada laascaanood ayaa waxaa uu sababay dagaalkan dhimasho khasaare burbur iyo weliba sidoo kaleeto caqabado aada u adag oo nololeed marka loo eego dagaalka lix iyo tobanka beri ka socdo magaalada laasxanod wararka laga helayo gobolka sool ayaa sheegaya in mar kale maanta dagaal ee dib uga bilowday magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka haatan ka socda magaalada laascanood waxaa lagu soo waramayaa inuu gabi ahaamba ka xoogan yahay kuwii horay uga dhacay magaalada laascanood gudaheeda wsaakawararku ayintaas ku darayaan in ciidamada somalilan ay weerar saddex jiha kusoo qaadeen magaalada lascanood waxaana iska caabin ee kala hortegay

qaar ka mida guryaha garaadada sida guraad jaamac gurigiisa oo markaasi u haleelay madfac aad u xoogan kaasi oo waxyeele ay ka soo gaadheen ilaalada garaadka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a eheladiisa waxaana la sheegayaa khasaare xoogan inuu halkaasi ka soo gaadhay garaad jaamaca iyo waliba sidoo kale hoolkii markaasi shirarku ay ka dhici jireen ee markaasi isku xog wareegsanayeen asaga iyo waliba garaadada kaleeta ee ku sugan magaalada lascanod dhinaca kalena daawadyel waxaa yadnana khasaaro burbur uu soo gaaday guriga garaad cabdikariin cali nuur oo markaasi kamida isimada dhaqanka ee gobolada acc ee kusugan laascaanood ayaa iyadana ciidamada somalilan ay maraamadfac la haleeleen gurigiis waasheg in khasaaraahalkaas ka dhashay iyadana baaaad lea si kastaba ciidamada maamulka somaalilan ayaa duqaymo indhala-aana kusoo ridaya gudaha magaalada laascaanood waxaana jiro burbur khasaaro dhaawac iyo dhimasho o markaa guryaha garaadada dadka dhaan ee markaasi shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada laascaanood xarumaha caafimaad iyo kuwa cibaado oo markaasi ciidamada maamulka somalilan ay markaasi beegsanayaan si kastaba weerarkan saddexda jahaa ee ciidamada maamulka somalilan ay soo qaadeen ayaa gebi ahaanba u muuqdo mid markaasi la diyaarinayay afartii maalin ee ugu dambeysayba ciidammaa aad u tiro badan ayaana ka soo tallaabay xadka maamulka ac c iyo weliba sidoo kale maamulka somalilan waxaana moodaa ciidamada maamulka somalilan inay weli ku adkaysanayaan inay xasuuqaan baabiyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada lasaanod maamulka somalilan ayaa sheegay in ay xabad joojin dhinaceeda ah ayay weli en markaasi ka jirto saakana waxay soo qaadeen weerar saddex jiha ah oo markaasi ay ku soo qaadeen magaalada laascanood si ay ciidankoodu gebi ahaanba gacanta ugu dhigaan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iskudayo badan oo ciidamada maamulka somalilan ay ka sameeyeen tan iyo intii dagaalku uu ka socday magaalada laascanood ayaana gebi ahaanba kusoo dhammaatay mid aan markaasi suurtagal ahayn maamulka muuse biixi weli waxay ku adkaysanayaan inay la dagaalamayaan markaasi argagixiso iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada maamulka ee puntland walow haddana dadka degaanku ay gebiahaanba codsanayaan in ciidamada maamulka somaalilan ay iskaga baxaan guud ahaanba deegaanada a cc taasina ay ku suurtageli karto in gebiahaanba la joojiyo xabad joojin iyo weliba sidoo kale waanwaan udheayso dhinacyaaigtninta u bilowday dagaalka ka socda magaalada lascaanood maamulkasomali waxaay ku andacoonayeen in ay jirin wax ay la wada hadlaan sidoo kaleetana ay marar badan codsi u direen garaadada e isimada ku sugan magaalada lascanod laakiin ma jirto wax talaaba oo musabixi uu qaaday marka laga reebo inuu soo diray garaad markaasi isku sheegay inuu asagu waanwaan la geli doono sidoo kalena u wadahadal ee la furayba qaar ka mid a garaadadaeisimada ku sugan magaalada laascanood garaadkaasi ama isinkaasi ayaana jooga sida la sheegay mid kamid a xeryaha ciidamada maamulka somalilan ay kasoo duqeynayaan magaalada laascanood waamnd soo diraya musabiixii iyo weliba isagu ay yihiin kuwo isku mowqifa ayagoo weliba ka midaysan inay shacabka ku dhaqan magaalada laascanood uusan mid ka hadin sidoo kaleetana magaalada la burburiyo taasina ay ku imaan karto xalka lagu wada hadlayo ee markaassi wadahadal loola gelayo musabiixi iyo dowladiisa waxaana mooddaa in layihi xilligan in garaadada iyo isimadu ay weli ka go'on tahay inay la sii dagaalamaan maamulka argagixisada ee jabhadda esen kuwaasi oo xasuuq barakicin iyo weliba sidoo kale burbur u geystay gudaha magaalada laasxaanood iyo weliba dadkii ku dhaqna si kastaba xaaladaah ayaad moodaa inay tahay mid aad u cakaran ayadoo weliba dhinacyadu ay haatan sii wadaan dagaal markaasi ay ku doonayaan midba midka kaleeto in uu uga awood roonaado ciidamada maamulka somalilan afartii berie ugu dambeysayb waxay diyaar garow xoogan markaasi ka wadeen duleedka magaalada laascaanood iyadoo weliba ciidamadii joogay dhanka buuhoodle tukaraq iyo waliba boocame la isku keenay magaalada lasxanood sifa gebi ahaanba awood ugu qabtaan gudaha magaalada laasxanood ama gacan kuraynta magaaladaasi laakiin dadka deegaanka oo iyagu hub iyo weliba saanad militari kala soo degay dekeda boosaaso taasi ooay rabaan inay gebi ahaanba ku xoreeyaan dadkooda dalkooda iyo waliba deegaanadooda ayaa haatan u muuqda inay yihiin kuwo aan libiqsanaynin islamarkaana cagta mariya dhammaanba dhufaysyadii iyo deegaanadii ciidamada maamulka somalilan ay ku sugnaayeen dagaalka saaka ka dhacay magaalada laasxaanoda saddexda jaha a laba jaho oo ka mid a ciidamada somalilan waa lagu jebiyey waxaana ciidamada a c c u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hob iyo gaawaari dagaal oo markaasi ay ka furteen ciidamada jabhada esnam wararka ayaana intaasi ku daraya in goobta kalita ee lagu dagaalamaya ay tahay deegaanka ee goojacadde halkaasi oo difaac adag ay kaga jiraan ciidamada dadka deegaanka ilaa iyo xilligana lama sheegin markaasi goojacade cidda markaasi ku kala calafqaaday walow ay jiraan madaafiic aad u tira badan oo laga soo ridayo dhanka aaga goojacade oo ay ku sugan yihiin ciidama aad u tira badan oo ka tirsan mciidamada iska caabinta ee ac c oo iyagu maalmihi ugu dambeysay difaac adag kaga jiray deegaanadaasi si kastiba maamulka somaalilan ayaa kelinta waxay hadda ciidamadooda kusoo hadhay ina weeraro gaadmo ay soo qaadaan iyo weliba sidoo kaleeto in ay gabiahaanba markaa madaafii loo kalameeldayn ay kusoo ridayaan magaalada laasxaanood il iyo xiligana waxaa isa soo tarisa khasaaraha iyo jabka soo gaadhay ciidamada maamulka somalilan dhiaehay-adaha xukuisaanka quwa qaramada midoobe iyo weliba kuwa beesha caalamka oo dhammaantood isku mowqif ka noqday xaalada cakiran ee ka taagan magaalada laasxaanood وعن معلميه قدم بيسيبه هيدا حقوق الانسان قوي سيطوصه اي ديره دو ساريين تعديه ده يبولي بحسوق اي عدمه سوماليه انا يكوه ده ان دوله اتك مقاله ده لاسعانه يوغ مر بذنه مصابيحيه مامل ديغي ان لغو محكمه ده ينكره حساب ده عاكره اي كوه ده مقاله وعن مدى

oo gebi ahaanba ay kala hadlayeen sidii ay ku diwaangelin lahayen dhacdooyinka foosha xun ee ciidamada maamulka somalilan ee ka wadan gudaha magaalada lascanood ayaa hay-adaha qaramadob waxay soo saareen in musabixi iyo afar kamida ee mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka somalilan ay iska xaadiriyaan maxkamada dembiyada dagaalka heeg taasi oo gebi ahaanba lagu maxkamadayn doono dembiyadii fooshaxum ciidamada somaalilan iyo weliba sidoo kaleto ee dhibaatadii u musabixi ka geystay magalada lascanood ay tahay mida lgu jjare hay-adaha xuqunisaanka iyo weliba kuwa caafimaadka ayaa diwaan geliyey in dadka ku dhintay dagaalka kaso magala lsnood uu gaarayo inka badan boqol iyo abaatan qof halka dhimashada ama adhehe dhaawacu uu haatan cagacagaynayo in kabadan sn boqol iyo konton ka mida dadkii shacabkaa ee ku dhaqnaa magaalada laascanood waana arin markaasi ku tusaysaa inay musiibo qaran gebi ahaanba ka dhacday magaalada lascanood dhinaca kale baarlamaanka soomaaliya ayaa arin markaasi dhifiya naadira shalay ku qabtay

qodob ay isla qaadan doonaan madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale ra-iisal wasaaraha xukuumadda jamhuurida federaalk soomaaliya kaasi oo ugu dambeyn noqon doono in awood ciidan loo adeegsado lageeyana ciidamada markaasi laga soo celiyay dhowaan dalka eritreya kuwaasi oo la rabo in lagu qabto dhammaanba deegaanada asc c iyo weliba sidoo kale deegaanka gobolka awdal kuwaasi oo iyagana la sheegay in ciidamo aad u tiro badan laga dejin doono haddii uu baarlamaanku arintaasi ansixiyo waxay noqon doontaa in dadka shacabka ee ku dhaqan gobollada acc loo heliyey mar labaad dhawdeel waxyaabaha kasoo korra qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaasiyo ammaana al